كده مقالة بربرة وحسو قاري مركب سيدة صدح ويشو اه نوعها عصريقة او ويششكني او قيب كان قندونا كوكاها القلة دي كده بربرة وحن اللي قسودتي وحن اللي قرهرو حلقة شقا ومعلمات كواي كسعوتو دي كده مقالة بربرة وحور باهين تاو قورة ماي قلب كان يميهي مدى ويششكني او يلان دونان ماري يكو حيقين كهيد دي كده هسو مالان عبدي عبد الله حسر متان يكولوريا او كسعودي شركة دي بيويل علي حسن علي ويستقون كسعودي كده دي كده مقالة بربرة waan ku faraxsanahay maanta inuu inoo yimi markabkii inoo siday weeshashka socda ee dekedda waxaan ka mid yihiin qalabayntii u dambeysay ee dekedda u timi gaar ahaan qaybtan imka aynu joogno ee aynu isticmaalo muddadii la qalabeeyay dekedda horumar ballaaran ayay runtii ay sameysay ee waxaan filay doonaa in ay inoo fududaan doonto kurugista markaasi ee alaabada markay timaada ama raristeedaba ayay weeshashka kani ay inoo fududeyn doona hadda markabka sida marka containerada 3-4 casho ayaa lagu rogaa waxaan filaynaa in maalin ama maalin iyo ama ugu badan maalin iyo barkeed aynu ku rogi doono waxa loo sheegaya 3-dan mobile harbor crane qiimuhu ku kacay waa 10 milyan iyo 400 kun taasoo ah qiimada maaha mid used oo leeno keenay waa saddex cusub oo leeno dhisay labada sabna shaqo badan ayaa laga qabtay isbeddelkaas oo ah xaqi shaqaalaha training kooda waxbaridooda xaqi qalabka oo almost imka waxa la galiyay about $17 million iyo maanta ugu dambeysay qalabkan lagu soo biirinayo oo ah saddex mobile harbor crane waa saddex wish waa siduu sheegay maareeyo ku xigeenku waa kuwan socda ee mobile ka marka in yarumba ka taabanayaan leey maxay ino taraysa saddexdan mobile harbor crane kale ino keenay haddii ogtiin badana markabada ino yimaada wiishashkoodii ayay sitaan marka badana waxa dhaca wiishkaas oo markabka la socda inuu marmar xumaado oo keeno inay dib u dhacdo shaqadii laga qabanay markabka kuwan waxay inaga controlina production key sidoo soconaysa dekedo iyo sidoo uga soo dejinaysay containerada waxa kale ay ina caawinayaan waqtiga xagaaga ee dabaylo xoog u socdaan badana dekedda waxay shaqeysaa 10 saacadood ilaa 12 saacadood imika saddexdan la ino keenay waxay ino kalifaysaa inaynu shaqeyno 12 saacadood markii ugu yartahay gabagabadu waa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka saaxiib engineer Ahmed Ismaan Xasan waxaanu ku bogaadiyay maamulka dekedda berbera iyo shirkadda DB World ba sidii ugu dadaaliyeen dekedda berbera inay u horumariyaan waxay ino taagan hadda saddex wiish oo kii soconayay oo maxaa ku dhaqay qiimaha la soo siiyayna hadda aynu maqlaynaa noo sheegay runtii waa mid aan aad iyo aad u soo dhaweynayno ayna ka mid tahay hantida ee dekedda u soo kordhaysa ee dekeddu leedahay ka mid tahay oo maxaa ku dhaday adeegii loo baahnaa bulshadana fulinayay ayaa ka mid tahay aad iyo aad baan soo dhaweynayna mana noqonayo macnaha qalab de ku soo kordhay dekedda kii ugu dambeeyay ma noqonayo yaana waxa weey qalabka kolba soo kordhay ee socda ee kolba ku soo kordhaya qaybiisii kamid ka aha un weeye horumarka dekedda ku talaabsanaysa kamid aha baan aragnaa kuwa kale oo ka sii maxaan ku dhana way iman doonaa insha Allah dekedda cusubna waa tan lagu jira hadda sameynta ka wan tagnay site clearance iyo meelahi guriyi le shaqaalo gali lahayn ayadana lagu jira kolayadana dhawaan ayaa maxaan ku dhaadaa in si rasmi ah u bilaabi doonta shaqadeedu wiishantan casriga ah ee ay dekedda magaalada Berbera ay heshay ayay sheegtay shirkadda DB World in ay yihiin kuwaan hore loo isticmaalin oo cusub isla markaasina wax weyn ka tari doona hawl socodsiinta dekedda weyn ee Berbera waxaana uu qayb ka yahay qalabaynta ay shirkadda DB World ay ku sameeyay dekedda Berbera tan iyo waqtiga ay la wareegtay Qutaar Cabdiraxmaan Maxamuud Televisionka Qaranka Soomaaliland Berbera Star TV Berbera.